dalalka jarmalka iyo kenya ayaa gaadhay heshiis dhanka socdaalka oo lagu wado in la saxiixo gelinka dambe e maanta iyadoo madaxweynaha dalka kenya william ruuto uu booqan doono caasimada dalka jarmalka ee barliin waxaa loogu talagalay heshiiskan in loo fududeeyo shaqaalaha xirfadda leh ee kenya inay ka shaqaysan karaan jarmalka gaar ahaan qaybta caafimaadka heshiiskan ayaa sidoo kale fududaynaya dib u soo celinta dadka kenyaanka ee ku sugan jarmalka yaoon haysan ogolaanshaha sharciga ilaa shan iyo toban kun oo kiniyan ayaa ku nool dalka jarmalka sideed boqol oo ka mid a dadkaasi ayaa la sheegay inaysan xaq u lahayn inay sii joogaan halkaasi